بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مقعي وحلي رهدا عبدي أحمد محمد بافو وحا أن كسوب حي كلية دبيرها جامعة دومد الصومالية سنة مكوها كوني سقال بغول تدبات لي سقالكي وحانها كوحدي سدحاد كقل الجبسة كلية دبيرها وحكوحدي كوبات وحيا هايين كوي لباتن بكو غل الجبين كوحدي لبات سقال يتون بكو غل الجبين كوحدينا سدحاد أفرتن يسيديد أيان كو غل الجبيني وحان هين كوحدي أقوب بضنيد ومركز وقت ياس كسو غل الجبسة كلية دبيرة أي وحان شغكة بلابي أكاديمية علمية يفنك أيان كبلابي oo markaas la aasaasay qaybtan cilmiga lagu daray waxaana aan waaxdii cilmiga aan ku tagnay laba anagoo ah kasoo qalin jabiyay beeraha qof kasoo qalin jabiyay kulliyadda xanaanada xoolaha iyo qof kasoo qalin jabiyay kulliyadda kiimikada markii dambana waxaan ugu soo biiray qof kasoo qalin jabiyay kulliyadda geologiga waxaan isla markiiba aan ka bilaabay tijaabo ka bilaabay wasaaradda beeraha qaybteeda xarunteeda tijaabada ee afgooye ku taala halkaas ayaan maxaan ku rahdaa tijaabooyin xagga sisinta ah aan ka bilaabay cilmi baaristaasi waxay ii socotay ilaa aan ka aado waxbarashadii qaybteedii labaad ee masterska oo aan u aaday dalka Ingiriiska jaamacadda la yiraahdo Reading oo 30 mayl u jirta magaalada London u jirta waxa aan markii aan soo noqday aan ku biiray xarunta tijaabada ee Bonka oo markaasi hoos imaanaysay mashruuc weyn oo loogu talagalay horumarinta gobolka Bay oo lagaga shaqeynayay dhinaca horumarinta beeraha, xoolaha, biyaha, wadooyinka marka gobolka dhan loogu talagalay in lagu horumariyo waxaana maalgelinteeda wadajir ugu shiraakoobay bangiga adduunka, bangiga horumarinta Afrika, USAID-ka marka qaybo kala duwan ayayna maxaan ku rahdaa kaalmeynayeen waxaan meeshaas ka qabannay tijaabooyin runtii aada u qiimo badan oo xagga masagada sidii loo horumarin lahaa waxaan aan gaar ahaan aan ka shaqeynayay horumarinta waxa la yiraahdo cropping system ama qaabka wax loo beero oo beeralayda sidii wax u beertaan sidii loo horumarin lahaa marka isku dhafka dalagyada ayaan aad uga shaqeeyay masagada salbukada digirta kale maxaan ku rahdaa looska oo la isku dhex beerayo waxaan aan kasoo saarnay qoraalaha kasoo saarnay oo haddeertaan maxaan ku rahdaa weli yaalla anagoo tijaabadaas gacanta ku hayna ayaa waxaan aaday muddo 6 bilood ah waxaan la soo shaqeeyay hay-adda cilmi baarista ugu qaabilsan ee Australia oo la yiraahdo CSIRO waxaan joogay magaalada Brisbane oo aan 6 bilood tijaabo aan kala shaqeynayay nin scientist ah iyo qolooyin jaamacadda Queensland ka socda waxaan aan darsaynay sida ay biyaha u isticmaalo dalagan la yiraahdo masagada waxaan fiirinayay dhulka iyo inta biyaha ku jira iyo sida biyaha xididada ay uga saaraan ayaanu darsaynay waxaana ahayd qorshahaygu wuxuu ahaa inaan noqdo crop physiologist waxaan aan ku tala jiray in aan noqdo oo aan PhD ku soo sameeyo dalka Australia oo markaas la ii ballan qaaday sanadkii 1991 in aan scholarshipka ay siiyeen nasiib darro dagaalkii baa dhacay halkaas ayaa waxbarashadii ku baaqatay waxaan u leexday marka dhinaca iyo gargaarka howlahan gargaarka ah inaan ka shaqeeyo hay-adaha fara badan baan la soo shaqeeyay muddo dheer sida Save the Children, Oxfam, UNDP, WFP waxaan ka soo shaqeeyay waxyaabihii la oran jiray sugidda cunnada waanu sanooyinkaas hore aan ka shaqeynayay
كدب وحان سقاشن يو شنتي أن شقك هلاي أو مشروع يعني معمولة يو دب نصون علين تبيرها ذلك ليبيريا مدير بنسوجي قد قال كده دب صون هو وأن ذلك هم صون نقد حدنا أي هالكسو أن حولها أي بلشد رهيت كا أن قيب أن كقادنا يو دبديسك يدسمها حيادها إيو نبض سكود عنده وعن سكود حوذي إيو قيمين تمشاريع ده حول كل الدوانو عن كونسلتنت هان عن ورش غيني وحن يجنا عن لش غي حياة سيدة ليرة دو كنديان هو وأنا واحد اسكدوها دين عمل جلنتا هي أنكو كلمين إن هي ذها محلية هنا كلميان بلشوين ككل دوانا قبل كقبيس كل دوانا مركز الأورنجيز كوفورت أي قلبات كصوماليا بونتلاند سوماليلاند وان سيفي عن وسو ريج وان قيمين وقلت كتير مشاريع دي اللي مال جلية عن سوار كتيرنا وحان إلا سو شغي ILO وان وحا لاتليو وحا وحان إلا شغي WFP ويدان ان لاتليو وحا وحان كلو يدان مشروع عن هير لالول دبوديس لوغو سمين اي كانالا دا ايو معاكسون محانقو دبوديس كودا افي او عن او احا ماري او احا مشروع عاسي لو كوني يساقال كيبا وحان مركا كاادي إن أن أشغلت جو جول كان هون في أفريقيا وحين تيجي دارفور أن لشغيني حيادة قرمة مذوبيد دارفور جوكتا كدبنا وحن كسو لو بكون يصير ده طبعا كي وحن كسو وراي كافور السودان وسلا أي حيادة قرمة مذوبيد وقابل سن نبضينتا سكوفورتا عن السودان عن كلا قيب قلي أنا هالكاس جوغا إيا وحا اللي ورصدين عن كسو بيرو حكومة دي دل كمركاس كجيرتي وحانا عن قادة حلكة هقامينتا وزارة بيرا محين شوغن مديرو قابن وصندا وان اسكو دينينا وحيابا بدن عن كقابنو وحن كقول سنني مشارع رنتي آدو قيمة بدل ما نقول سنني وأي كم إذا حيدنا نحرنه فتحدي كسرعة لركي بارها جوهر وحن نحر لاي صدني صدح ميلود وصدح سنو بيها سيكسر بحين وحن دعتر لو سمي كنال ديرو لحية 8 كيلومتر وحا محان كره دا لو فلي مركي اوه الرئيسي بيرلي لو عرق دي دول كودا عبور نلسيي وقاري الى يكون يسيداد بغلو بيرلي وقارن اي جوغين شبه الله وسي قارن اي احاي شبه الله دحي تاسي وحي موجيسي ان حكومة دا سوماليات هيده هيده كالدوان وزارة بيرلي كجرتي اي سورة قلين كرتو ان مشاريع قبطو وحين تبدأ لي رهدا دتك الصومالية هي ده الدولة دك الشقية كرت ملهم بالي رهدا حولها وقت جاس كابن عن كوكا بني ومدة أفر اللي حسبوع وانت عن روب كي ملقى جارسينا أو شيء لقبت وحيد موجسي إن أغنيك الصومالية أي كرتي ليهين هدي له سورة قليه إن شقة قبتان وأنا وحيابي عن هذا قد درسي لو بكون يو شني تمنكي إلى يو تدوي تمنكي وحن كشقينا أي الرمها ليه هذا وقت كيسي عفوينك وأن لا تليا وها رز وزارها رين عاسوكها وحنا نقابل سنة حريرية وحناها هي ذا كشقي الرمها وقت كيسي عفوينك سنة كي فوري أغسطس لبكوني تدوي تونكي أيها وحن هل كان وحن سوء هذه فيلوشيب جامعة اللي راه ده University of California Davis برامج كي جي عن كتشوجي مريكان كا جامعة ده اللي كانوا University of California Davis وحاول يصور دماغي بشي جون
waxaana nasiib aan u yeeshay in barnaamijkaas dhammaadkiisa uu kusoo aado shirkan weyn oo ay qabanqaabiyeen aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Ameerika ku nool oo ay isku arkayeen. Shirkan wuxuu ahaa shir aada uga duwan shirarkii looga bartay in ay isugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed oo banaanka jooga. Shir siyaasadeedna ma ahayn, shir qabiil uu isku ballansadayna ma ahayn, wuxuu ahaa shir dad kala duwan oo maxaan ku dhahdaa ka kala yimid gobollada Mareykanka iyo Kanada oo waxa xiriiriya ay tahay aqoontii iyo saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii ka dhexaysay iyo xirfadda tan ay wadaagaan. Kuna maxaan ku dhahdaa waxay ahayd inay is-arkaan 30 sano kadib qaar aan iyo ka badan ba qaar aan is-arkin inay isu yimaadaan, lagana wada tashado la yidhaahdo war dalkii wax badan buu na soo gashaday oo aqoontaan leenahay maanta dunyada waxaan meelahan ku marayno waa wixii dalkaasi una gashaday, maxaan dib u celin karnaa waqtigan oo baahi badan dalkii ka jirto. Marka waxaa la go'aansaday in halkan la isugu yimaado, laga sheekaysto arrimahaas, laga sheekaysto la isxasuusiyo xilkaasi, la isxasuusiyo talooyina laga soo jeediyo. Waxaan rajeynaynaa shirkan inuu noqdo shirarkii bilowga ahaa oo shirar isdaba joog oo tiro badan oo meelo kala duwanna ka dhaca inuu noqdo insha allah. Waana wax alla wixii dhibaatooyin ahaa ama carqaladaha dalka ka taagnaa oo dhan mid lagu xallin karo hal mar ma ahan. Kan bilow wuxuu yahay talooyinkaas iyo ka qaybgalka dib u dhiska dalka mid maxaan ku dhahdaa dhagaxdhigii u horreeyay noqda haddu ilaahay raado. Waxaa la iswarsanayaa waxay tahay muxuu ahaa talo, maxaa ka soo yeeri doonaa aqoonyahanka meesha isugu yimid? Aqoonyahanka meesha isugu yimid waxay isku darsan doonaan aradooda, isku darsan doonaan haduu ilaahay raado. Waxaan isla fiirin doonaa xaaladda hadda aan ku jirno, taariikhdii horeeto wax laga soo qaadan karo, iyo mustaqbalka markaa waxa talo loo soo jeedin karo in laga hagaajiyo dhinaca beeraha dalka laga hagaajiyo. Dabcan dal burburkan kusoo jira muddada saa u dheer sida uga baxaa arrin sahlan ma ahan, taladana ma fududa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in marka hore tabal si fiican laisula garto dhibaatooyinka waaweyn taagan, kuwa wey kuwa mudnaanta leh in wax laga qabto. Sideena wax looga qabtaa? Waxaan umaleynayaa haddii aniga aan wax ka iraahdo, dalka waa hal dal, inkasta uu leeyahay maamulo kala duwan oo maanta dowlado lagu tilmaamay, dowlado goboleed lagu tilmaamay. Ujeedada habkaas loo sameeyeyna ay tahay in mas-uuliyadda la daadejiyo oo la gaarsiiyo shacabka, loo dhaweeyo shacabkana, ay helaan dad ayaga ka wakiila, ayaga u adeegaya, ayaga u shaqeynaya, si dhow ula socda dhibaatooyinka gaarka iyo dareenkooda iyo baahidooda ula socda, halkaasna ay ku suuragasho in ay horumar ku gaaraan maadaama xukunkii uu soo dhawaaday. Xukunkaas soo dhawaashaha loo dhaweynay dadweynaha waxaa meesha laga maarmaan ah in la xuso in uusan ahayn mid ku aflixi kara haddii dalkii la kala jiidjiito. Wasaaradda beeraha haddaan soo qaadano, wasaaradda beeraha federaalka ah iyo wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada ka jira, waxaa laga maarmaan ah inay yeeshaan xiriir aada u sokeeya, in ay yeeshaan qorshe midaysan, in ay yeeshaan barnaamij midaysan, in ay maxaan ku dhahdaa meel uga soo wada jeestaan xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka ay la leeyihiin. Haddii intaas aan la helin, waxaa dhacaysa qolo walbaba meesheeda inay maxaan ku dhahdaa ay ka bixi weydo waajibaadkii ka saarnaa inay gudato. Guud ahaana dalka beeraha waxaa wax laga qaban karaa markii labada arrimood oo hadda xoogga la saaray laga miro dhaliya, waa midan siyaasadda iyo mid amniga. Kulama
labadaasi loo sii dhowaado ujeedooyinkii laga lahaa waxaa iyadana mudan markaa in lasoo xoojiyo dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalka Soomaaliyana wuxuu ku dhisan yahay beer buu ku dhisan yahay maarte. Beeraha soo nooleyntooda waa ahmiyadda koowaad ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaa jira maanta dhalinyaro fara badan oo hadda dhigata jaamacadaha kala duwan ee dalka ka furan dhigta. Jaamacadahaasoo qaarkood haddeertaan bilaabeen in ay kulliyado caafimaad, ay kulliyado beereed ay furaan oo maxaan ku dhahdaa haddeertaa qaarkood laga soo baxay. Dhalinyaradaas dabcan waxay qabaan si yari fara badan bay qabaan, waxaana aan nasiib darro ayan helin fursadii jiilkii ka horreeyay uu helay oo ahayd inay islamarkiiba ayagoo jaamacadda dhiganaya ay haddana beer ka shaqeeyaan oo ay ku xirnaadaan dad kaga horreeyay ay khibradda ka kororsadaan. Marka khibraddaasi dadkii lahaa oo 70-aneeyadii, 60-aneeyadii, 80-aneeyadii dadkii soo shaqeynaya waxa ay ku soo aruureen koonfurta tan maxaan ku dhahdaa ee waqooyiga Mareykanka ku soo aruureen. Waxaana aanu hadda isleenahay shirkan wuxuu suuragelin doonaa insha Allah in labadaas jiil la isu geeyo oo ay aqoonta isu gudbiyaan, qolooyinkana ay u gudbiyaan kuwa soo kacaya. Kuwa soo kacayana ay helaan fursad ay dad aynan arkin la kulmin oo ka fog shirkan uu suurageliyo in ay aqoontaasi ka guuriyaan. Waxaana farsamada adduunka maanta horumartay ay suuragelin doontaa in muuqaal iyo maqalba ay hor fariistaan dadkaas iyagoo aan maxaan ku dhahdaa aan helin inay si caadi ah ula kulmaan. Waxaan rajeynaynaa in talooyin fara badan ay meeshaas ka helin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, duruus fara badan ay ka heli doonaan, waxyaabo badan ay ka kororsan doonaan. Waxaana khibraddaasi lagula wadaagi doonaa YouTube-yada, lagula wadaagi doonaa iyo barnaamijyada kala duwan la samayn doono. Waxaana aan jecelnahay shirkan wixii ka soo baxa oo qoraal ahna jaamacad kasta oo Soomaaliyeed nuqul in la geeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ay meeshaas ku arkaan wixii halkan laysku soo qaaday. Dabcan ma noqon doono shirkan shirkii ugu dambeeyay, ma noqon doono shir wax walbana dhammaystiran ma noqon doono, laakiin waa bilowgaas aan hadda aan tilmaamayay oo aan rajeynayno jiilka laftirkiisa inuu meesha ka sii wado oo ay iyagana shirar joogta qabsadaan, shirar sanadla ay qabsadaan, dalka afartiisa geesa isaga yimaadaan, meesha ay ka sii wadaan hadduu Ilaahay.